ciidamada booliska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa xabsiga u taxabay wariye Cabdi Xaafid Nuur oo kamid ah shaqaalaha telefishinka Kalsan. Wariye Cabdi Xaafid ayaa la xiray xilli uu soo tabinayay dibadbax looga soo horjeedo maamulka degmada Kaxda. Maamulka Kalsan TV ayaa sheegay in booliska degmada ay si gaar ah u beegsadeen wariye Cabdi Xaafid. Waxa ay tilmaameen in halka uu ka dhacay banaanbaxa ay sidoo kale ku sugnayeen wariyaal kale oo ka socday xarumaha warbaahinta madaxa banaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Xiriirka kala duwan aynu la sameynay maamulka degmada Kaxda ayay noo suuragelin in aynu ku helno qadka telefoonka si aynu wax uga weydiino xariga wariyaha. Dhinaca kale, ururka saxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nusoja ayaa si kuulu cambaareeyay xariga wariyahan maanta loo gestay. Bayaan ka soo baxay xogeyaha ururka Nusoja Cumar Faaruq Cusmaan ayaa lagu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisa loo siiyo wariye Cabdi Xaafid. Ilaa hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay booliska degmada Kaxda oo ku aadan xariga wariyaha. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن. هذه جول, هذه اختيره, هذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير, شيء كبير. السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka. Haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani baa soo diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami